taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dugsiga tababarka ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya kaasi oo ka muuqday burbur xoogan waxaana ka soconaya howlo dib u dhis lagu sameynayo dhamaan xarumaha ciidanka badda Soomaaliya taliyaha ciidanka badda ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya waxayna ciidanka goobtu ku soo bandhigeen gaardis waxaana ciidanka badda Soomaaliya ay ku howlan yihiin ilaalada difaaca xeebaha Soomaaliya taliyaha ciidanka badda Soomaaliya admiral Xasan Nuur Culujoog ayaa ka hadlay ahmiyadda howlaha dib u dhiska ee ka soconaya dugsiga tababarka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo la dhiso derbi lagu soo wareejiyo oo la dhiso oo markaan saas leenahay annaga tala ilaahay baan ku soconaa tala bin aadan oo kale oo hadda meel noo taala ma jirto tii rabbi baan ku soconaa marka taas ay kugu yimaadeen waynu ku mahadsan yihiin waxayna na siiyeen maskaxdoodii iyo calooshoodii wuxuu ku jiray oo dhan oo khayr ah bay na siiyeen aad baad mahadsantiin sareeguta maxamuud maxamed xasan qaafo ahna guddoomiyaha guddiga hanti dhowrka iyo sixitaanka ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhiirigeliyey taliyaha ciidanka badda soomaaliya howlaha dardargelineed uu ka wado ciidanka badda iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan dardarta cusub uu la soo galay taliyaha cusub ee ciidanka baddu wax lagu farxaa inay tahay awgeed ayaana soo kicisay durbadiiba inuu maaragta u adkaysan waayey sida ay maanta ciidanka baddu u yaallo ouna taas ku go'aamiyey inuu macnaha cid allaada cid uu kaasho karo uu kaashado isla markaana uu bilaabo dhismo dayactir ah uu halkan ku diyaariyey ka soo qaybgalkaas aad baan ugu faraxsanahay waxaana ballan qaadaynaa annagoo taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta infantariga anigoo uga wakiil ah inaan garab sii doono taliyaha ciidanka badda taliska ciidanka badda soomaaliyeed ayaa dadaal ugu jira sidii loo soo celin lahaa bilicdii ay lahaayeen xarumaha ciidanka badda iyo sidii loo heli lahaa ciidanka badda soomaaliya oo tayaysan muuse cismaan abtow telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho